تاي مالنتي ugu dambeysay ee isu soo baxa taageerayaasha xisbiga wadani inaan fursad u helo inaan khubati ugu dambeysay ee tartankan aan soo xilo halkan magaalada Hargeysa ee beerta xurriyadda Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha guuleysato Musarrax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ha guuleysto ha guuleysto isbeddel wanaagsan oo siyaasadeed oo khayr leh ha inoo dhasho walaalayaal waxaa maanta ugu dambeysa sidaa la sheegay tartankii ololihii xisbiga ee wadani iyo guud ahaan asxaabta qaranka oo dhan waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha reer Hargeysa oo si aan la arag oo aan hore loo maqal isu soo baxay maanta si ay cududdooda ugu muujiyaan taageerada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ciro iyo in isbeddel wanaagsan oo siyaasadeed uu dalka ka dhaco walaalayaal waxaynu soo maray 7 sannadood oo adag 7 sannadood oo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyadaba dhibaatooyin badan ay dalkeenna ka abuurmeen ummaddeennii oo kala qaybsan waxaanu hubnaa in Cabdiraxmaan uu noqon doono nin madaxweyne ah oo ururiya dadka reer Soomaaliland midahaya dadka la kala qaybiyey dhulka kala qaybsanna isku keena oo hagaajiya waxaana aan u rajaynayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland inay ku guulaysato Cabdiraxmaan ha guulaysto nabadgelya ha inoogu dhacdo aad iyo aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilifteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121